waxaa maalinta isniinta oo bariya golaha amaanka yeelan doonaan shir gaar ah oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya sida dhinacyada amniga dowladiska iyo arrimaha bini'aadnimo kusimaha ergeyga qaramada midoobay James Swan iyo wakiilka midowga Afrika ana madaxa howlgalka ATMIS Maxamed Al-Amin Siyuuf ayaa warbixin ka siin doona golaha amaanka xaaladda Soomaaliya xilligan ku gudujirto iyo horumarradii laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimo kale oo muhiim ah shirka golaha amaanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadli doonaa isbeddelka dhaqaalaha dhammaystirka dastuurka gaar ahaan ansixintii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyay 4 cutub ee ugu horeysa ee dhigaya in dalku u guuro nidaam dimuqraadi ah doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooran doono xildhibaanada iyo madaxweynaha marka uu dhammaado muddo-xileedka dowladda hadda jirta wax ka beddelka dastuurka ayaa abuuray khilaaf siyaasadeed oo cusub kadib markii ay ka hor yimaadeen Puntland iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale iyadoo ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo in xukunka uu ku soo aruuriyo gacantiisa maadaama qodobada wax laga beddelay dastuurka qaar ka mid ay dhigayaan nidaam dalka uu yeelanayo madaxweyne ku xigeen iyadoo la baabi'inayo guud ahaan jagada ra'iisul wasaaraha marka laga soo tagay khilaafaadka jira dowladdu waxay samaysay guulo iyo horumaro la taaban karo oo ay ka mid yihiin dayn cafinta ku biirista bulshada bariga Afrika qaadista cunuqabateynta hubka iyo ka mid noqoshada golaha ammaanka oo ay Soomaaliya 6-dii bishan loo doortay kursiga aan joogtada ahayn ee 2025 ilaa 2026 ana soo manay Shabeelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah Abka Dahab Plus oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Plus habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.